meelun una roogna oo caasimadii Mareykanka ee Washington DC wali ha gabagabaabay lama maalmood oo booqasho ah oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyay aragne kulamo muhiim ah qaran dhiska Soomaaliya ka weerdhadi kala weerdhadi ee hay'ada kumad ee dowladda Mareykanka oo kumad ee wasaaradda difaaca Mareykanka saas oo kala kumad ee wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda maaliyadda Mareykanka iyo hay'ada kale oo kumad ee saas oo kale ee la taliyaha amniga qaranka oo dalka Mareykanka saas oo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wali kulamo mar dhal ee la weerdhaday hay'adaha ee baasada adduunyada ee ma aragne World Bank iyo IMF oo isku la hadli danaha Soomaaliya iyo ma aragne hay'adahaas ku dhahooyan oo dhamaantii guul ka dhamaaday saas oo kale madaxweynaha wali ma aragne khudbad ku jeediyay ee macadka daraasadka caalamiga ah ee LRU ee CIS ee meelas oo isku khudbad dhinacyo badan taabadaas oo dalku isku ka warmaayo isku jeedi ee saas oo kale wali xalay ha ka gabagabaayay madaxweynaha kulan isla qaadadii bulshooyinka gobolkan ka nool ee Mareykanka Soomaalida oo isku la hadlay guud ahaan kurbi xaaladda dalka ku jirta gaar ahaanna intii kaalin mugle lan ku baahanyay intii ku qayb qaadan dib u dhiska Soomaaliya iyo intii ma aragna ku qayb qaadan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab madaxweynaha mid isla hadlay hay'ado ma aragna Mareykanka sida wasaaradda gaashaan dhiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka wali si fayl aan ka nuuxnuuxsaday intii ma aragna Soomaaliya ku goonta intii la dagaalama nabadiidka Al-Shabaab dowladda Mareykanka ay ku socodayna saas oo kale iyo intii ma aragna Soomaaliya isku kaalmaysada doona intii argagixisada la dagaalama kulankaas oo lama maalmood dareeri oo ma aragna kulan guul ka dhamaaday hay iyo dowlad Soomaaliya wali kulanagada doonta guulo weyn insha Allah madaxweynaha iyo wufdigeen wali in gudubo doonana intii qayb qaadan golaha ama golaha loo dhan yahay qaramada midoobay shirki 77 oo New York dhii doona insha Allah idan mahadsantiin.